wakaaladda wararka caalamiga ah ee Reuters ayaa ku warramaysa in waddanka Hindiya ay qorsheynayso inay ka wareegto shidaalka boqortooyada Saudi Arabia, kaasi oo waddankaasi aad u isticmaali jiray. Arrintani ayaa timi kadib markii qiimaha shidaalka ay kor u qaaday boqortooyada Sacuudigu. Ugu yaraan laba shirkadood oo Hindiya ah ayaa qorsheynaya inay Sacuudiga ka soo iibsadaan saliid ka yar intii ay caadi ahaan ka soo iibsan jireen. Ila wareediye hoose ayaa wakaaladda wararka Reuters maalintii Arbacadii u sheegay in dalka Hindiya uu haatan sare u qaaday saliidda jaban ee uu ka soo iibsanayo waddanka Ruushka. Hindiya ayaa ah dalka saddexaad ee shidaalka ugu badan soo dhoofsada, waxaana uu badi ka soo iibsadaa dalalka ku yaala gacanka Khaliijka Carbeed, gaar ahaan Ciraaq iyo boqortooyada Sacuudi Carabiya. Iyadoo dadka ka faallooda dhanka dhaqaalaha iyo siyaasadda adduunyaduna ay sheegayaan in Hindiya ay u doorbidayso shidaalka Ruushka inay haysato ballanqaadyo la xidhiidha helista shidaalka qiimo jaban, kan ay haatan kala soo degto waddamada Bariga Dhexe. Shirkadaha shidaalka sifeeya ee dalka Hindiya ayaa bishii Maarj waxa ay ka soo iibsadeen Ruushka ilaa 16 milyan oo foosto oo shidaal ah, kuwaasi oo ka qiimo jaban kuwii ay hore uga soo iibsan jireen Bariga Dhexe. Inkasta oo shirkadda Aramco ee boqortooyada Sacuudi Carabiya, oo ah shirkadda kaalinta ugu horreysa kaga jirta dhoofinta shidaalku, ay sare u qaaday saliidda ay u dhoofiso dalalka adduunka, ayaa haddana sababo la xiriira qiimaha shidaalka dartii waxaa sare u kacay baahida shidaal loo qabo qaaradda Eeshiya, halka gobollo ka mid ah waddanka Hindiyana uu shidaalku gaadhay halkii ugu sarreysay. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishin Kasaab. Qoonmaal Islaam ii Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharro diini ah oo af Soomaaliya? Islaam ii Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 1500.